اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عند وديالي الكيم بمال والبوا جوكتان كوسو دوادا وركا افريكا كيبل تي في او دي كاي مان يا حروف التلفزيون كله يهاي مجالد الجوهر عاصمه دوله غوبلات تير شبيله وحنا ايدين ورامي دورا انت وركا سكونايو انيغو عبد الشكور عبد الله احمد عبد الشكور شاشا قودبدا وركينا كو داون دونتا انا وحا قيب كنقون دو ciidamada dawladda Soomaaliya kooda militaryga ah oo la sheegay in howlgallo ay ku xaqiijinayaan amaanka koonfur galbeed ay ka sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada hoosbaga koonfur galbeed magaalada Jowhar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle oo si weyn looga dareemayo oo diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo suuqyada magaalada oo la soo xamiray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Bayle oo sheegay in shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Muqdisho dib u eegis lagu sameyn doono shaqadooda iyo waliba xirfadda ay u leeyihiin shaqooyinka ay ku qoran yihiin guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Galmudug oo lagu eedeeyay in ay luunsadeen lacago loogu talagalay dadka abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Galmudug mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in la masaqmaasuqay deeqihii abaaraha ee loogu talagalay isla markaasina deegaanadooda aysan waxba gaarsiinin dowladda Hirshabeelle iyo waliba gurmadka abaaraha Hirshabeelle dowladda Soomaaliya oo sheegtay in markab weyn oo si sharci darro ah uga kaluumaysanaya xeebaha dalka Soomaaliya goordhow la maxkamadeyn doono dacwadiisana ay socoto dooni weyn oo laga leeyahay dalka Iiraan oo lagu afduubtay xeebaha deegaanada Puntland waxaana lagu soo warramayaa in afduubayaashaasi ay ahaayeen kaluumaysata Soomaaliya mid ka mid ah dhalinyarada sameeya raaya toorayaasha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo Afrika Cable TV uga warbixiyay samaynta raaya toorayaasha iyo sida noloshiisu ugu dabaqo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Maryan Qaasin oo gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya mid ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Afrika oo lagu eedeeyay in lacag gaaraysa $10 million oo doolarka Mareykanka ah uu ka xaday xukuumaddiisa qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooda warka Afrika Cable TV oo dhammaystiran mar kale aniga oo shaasha ayaa idinla warrami doona insha Allah.